بروجيت كان محل حل وريقه سويت ناراين برما انجينيريديس waxaan isku daynay inaan iibsano laakiin ogow ninkaas nin joogsanay ma wiilkiisa waa inaan ka goynaa tan maanta walaalkayga laga gooyay waa inaan taariikh lama ilaawana u qoraa hadda waan waa ay dhamaatay dagaal faro kulul ayaa bilaabanaya ninkaas ma ilooba dhaawac ay geysto waa inaan dhibaato faro badan oo geystaa labadooda waa inaan tusaa waxaan aniga ahay halkan maxaad igu balamisay fadhiisa adiga waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego xilligii aad isoo dhaweynaysay ilaa iyo hadda adiga ayaan ku sugaya aniga waxaan rabay inaan kula kulmo abba fasalkan ku jira anaa ku soo wacay igarkay baanas ii sheegay taas macnaheeda waxa waaye sweeties la jooga dayaga hay ii sheeg waxaad ii sheegi lahayd aabbaha maxaad beenta ugu sheegtayna ii sheeg gagan aniga wax walba anigoo haysto haddana waxbaan dareemayaa anigoo sidaas ahna waxay ila tahay inay wax iga maqan yihiin dadka qaar waxay jecel yihiin in ay isla socdaan oo kaliya laakiin aniga waxaan jeclahay inaan adiga kula socdo gacantana aan kaa qabsado mana rabo adiga in aan aniga ku waayo ma rabo in adiga fogaatid adiga waan ku jeclahay waana ku jeclaan doonaa weligay adigoo kaliya ayaan ku jeclahay isweydii aabo halka maxaa ka samaynaysaa aabo waa gagan sidee tahay gagan waan fiicanahay aabo waxa waaye gabadheeda inta ma ahan guriga ayaan ku wada hadlaynaa soo bax markana keen nakeen gagan laba kafee ii keen guriga ka waran bal maanta axad maahane iskuulka maxaa loo aadi waayaane aabo arrin ayaan ka wada hadlayn labadeenaba imtixaanka miyay ku saabsan tahayne maya nolosheena nolol ah labadeena waan isjecelnaa aabo waxaan rajaynaynaa inaan isguursano guur ah waa la yaab magacaada gagan soo maahan sax haa adeer aabbaha muxuu qabtaa ma ii sheegi kartaa shirkad ayuu leeyahay shirkadee waay milkiilaa jakarfaad waaye aabo haa milkiile ah maxay milkiile ka ogyihiin laamiga ayay bajiye ku cunaane ardayda ayay waddooyin ku garaacaan kuwaas mideeda kalene cabitaano ayay ku cabaan laamiga foolxumadooda soo sax ma ahana middaas ayaga soomaha kuwaas waa iyaga mudane ayagoo caadooyin xunxun leh ayay haddana waxay iska dhigayaan dad sharaf leh weliba waxyaabo fara badan ayay sameeyaan oo aad iyo aad u foolxumo ah soo sax maahanne waa saxan tahay taajirnimada lacag oo keliya maahan waa in aad maskax leedahay aabo isdaji gabadhayda ma waxaad ileedahay kan ayaan guursanayaa gabadhayda gaari qaali ayaa ku socotaa asagana dhooqada ayuu dhex socdaa 2 daqiiqo oo keliya isii waan u soo laabanayaa waxaan ka ilaaw hooyada maxay samaysaane naala ma joogto ma joogto miya mise hooyo uma lihid mudane aabahii ayaan kuu soo diraa soo kula hadla adiga nacas noocaadoo kale aniga tixgeli ma siiyo la soco beri nin weyn oo magac leh ayaa ii soo socda wuxuuna rabaa wiilkiisa inuu kugu daro anigii asagana isku level ayaan nahay dadkaas hadday aniga xidid ila noqdaanna farxad aad iyo aad u weyn ayaan helaya farxaddaasna inaan la dhinta ayaab halis ah adigana waxaa rabtaa sumcaddayda inaad dhulka ku jiidid aabo waan ku baryaa hal mar oo kaliya dhegeyso fadhigaada ku noqo jiliinka iga jooji ayaan ku dhahay farxadna muuji waan ku aaminay asxaabtaada noocyo fara badan ayaad iiga keentay wiilal gabdho guriga ayaad iigu keentay weliba laakiin ma ahayn noocaan oo kale oo wasaqa inaad guriga iigu keentid mar walba joornaalka waxaan ka akhristaa aniga gabdho
sumcaddooda lagu ciyaaro oo weliba la uureeyey kadibna ciyaalka laga soo daadinayo kanoo kale intaad ii keen lahayd waxaa wanaagsanaan lahayd gabdhahaasoo kale inaad noqoto aniga haddii aflagaadayso waan kaa aamusay waalidkayga ayaad aflagaadaysay waan kaa aamusay hooyadii ayaad aflagaadaysay waan kaa aamusay laakiin gabadhan cid inay wax ka sheegtaan ugu dulqaadanay ma laha waan ku baryayaa aabbahe waay la'aantiisna ma noolaan karo hayga dilin waan ku baryayaa iska bax adiga waan ku baryayaa iska bax weligeedan baan iyo adiga ma kulmeyna iska bax haddaad sii oysa kawanka siida ma aragta sida kuu jeceshahay aad ayay kuu jeceshahay adigana waxaad rabti sameey qofkaad rabti ku dar qofkaad rabti siiso laakiin haddii ay oyso ogow in aan qofkaas jarjarayo haddii garaafiir la gaarsiinayo oo dhimashada socdaanayso dumaashi waa markii ugu horeysaa cunno kariyaan ku dhahay kaal dhadhami hay maxaa dhacay astanfilms.com maxaa dhacay sweetie aawe ma imaanaysa aabbo yaa celiye aabbaheed midaasoo i dhacdaa caadi waay hadduu celin lahay dhib ma lahaan lahayd laakiin ninuu raba inuu ku daro yaa guriga intee baa igaarkey sweetie inay ku soo raxdo lagama yaabo aabbo sabab he qoriga mar hore kuu diiday saan isku jecelnahay aabbeed u jeceshahay